بسم الله الرحمن الرحيم صدقي نوفمبر لبكم صدح يلباتن وحان جوغنا تاليسك عيدك بوليسك سوماليات هالكاسون ربنو إنا شير جرائد كسينو dad iyo Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka si ula socdo wax dadku si ula socdaan wax dalkooda ka dhacaya asbuucii la soo dhaafay laga bilaabo 14kii bishii November 2023 ilaa maanta oo qamisa oo bisha tahay 30kii bishii November 2023 waxaan ummada kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ka dhacay gudaha dalka oo dhan gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada dalka asbuucii la soo dhaafay 8 dil ah ayaa ka dhacay dalka oo dhan oo siyaabo kala duwan uga dhacay qaar kood ay yihiin falal ay qawaarijtu geysatay qaar kood ay yihiin falal si maxay ahayd ay aan qawaarij ahayn laakiin dambiyo abaabulan ku dhacay qaar koodna yihiin aanooyin qabiil sidaas oo kale to asbuucii la soo dhaafay waxa amni darro dalka ka dhacay qasaarana geystay ilaa 8 dhaawac ah shilalka dalka ka dhacay waxay ahaayeen 3 shil waxaa dab ka dhacay oo dabkiisa la soo tabiyay 3 dab ah labana ay ka dhacday gobolka Banaadir midna dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Pula Burde qaraxyo siyaabo kala duwan ee qawaarijtu dhagar dadka ugu maleegtay ugu tala gashay dad inay ku dhibaateeyso laakiin Ilaahay dadka uu ka badbaadiyay shacabka Soomaalida ciidamada amniga iskaashanaya ay ka hortageen waa 3-4 qarax ayaa ka dhacday dalka oo dhan 3 kamid magaalada Muqdisho ay ka dhaceen bam gacmeed hal bam gacmeed oo degmada Hodan taalay oo meel ugu soo tuuro la arkay ciidamada amniga arkeen oo dad ka badbaadiyayna jirta dagaalo siyaabo kala duwan u dhacay ha u badnaadeen dowlad goboleedka Soomaalida galmudug ee gobolada dhexe Soomaaliya labo dhacdo oo dagaal beeleed la xariirta ayaa ka dhacay iyadana ciidamada amniga ku baxay tuugo hal ah lahayaa israsaasayn siyaabo kala duwan ku dhacdana waa labo israsaasayn ah markaan u soo laabano siyaabo guud taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay waxaan rabnaa inaan ummada gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada amaanka ugu galgaleen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta halkaas oo kaamirooyin hay'adaha amaanka ay amreen in lagu xiro goobaha ganacsiga iyo qawaarijtu bartaarget ka dhigatay dadkii ku xirtay qaar ka mid ah ay rabtay dadkii inay cabsiiso laakiin waa laga tadbato shacabka Soomaalida ciidamada amaanka iskaashanaya ayaa hirgeliyay hawshaasi meel fiican ay ku socotaa waxaan baraarujinaynaa ugu noo celinaynaa dadyoga Soomaalida gaar ahaan ganacsatada isticmaalaysa goobahooda ganacsiga inay ku xirtaan kuna xiraan cid cabsataana aysan jirin dadka ilaa hadda ku xirtana waa uga mahadcelinaynaa inay shaqadoodii waajibka qaran qaybtooda ka qaateen inta dhimana sidaas kale waxaan ka rajaynayaa ku xirtaan hay'adaas guud ahaan dadka ganacsigooda inay ku xirtaan si nafta iyo maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo ayadana maxay ahayd ay waa waajib saaran guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dib u habeyn ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku sameeyay bacdama ay ballaarteen isu socodka gaadiidku uu ka yimid saxmad badan bacdama ay ballaarteen bateen tirakoobka mootooyinka isticmaalka gaadiid ahaanta loo isticmaalo gaadiidka yaryar wadooyinkana wax korar aysan samaynin xaafadihii iyo dadkiina korar badan tan iyo markii la qorsheeyey master planka magaalada caasimadda ah ilaa maanta iyo korar fara badan jiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sare guuto Salaam Axmed Fariin oo ka duulaya isu socodkaas iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabadgelyada wadooyinka ayaa dib u habeyn ku sameeyay qaybta nabadgelyada wadooyinka waxaa laga hirgeliyay xabsi qolal xabsi ku hayn ah oo loogu talagalay eedaysanayaasha dadka geysta falalka shilalka ah in lagu sii hayo inta baaristooda ay socoto kadibna maxkamadda awoodda loo socodsiiyo dhismahaasi meel fiican oo gabagaba ah uu marayaa dhowaan ayaa taliska ciidanka ku xarigga ka jari doonaa sidaas oo kaleeto 4 taliye qaybaha gobolka Banaadir ay ka kooban tahay 4 taliye qaybaha nabadgelyada wadooyinka ayaa taliska ciidanka ku magacaabay oo loogu talagalay in isu socodka la fududeeyo qulqulka isu socodka shacabka Soomaaliyeed ganacsiga waxbarashada dhan walba isu socodka wadooyinka iyo nabadgelyada wadooyinka 25kii bishii November 2023 ayaa taliska booliisku soo saaray wargelin dadka shacabka lagu ogeysiinayay ee ku dhaqan gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Wadajir in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u baahday dhulkii dabdamiska booliiska iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Wadajir gaar ahaan ka soo horjeedka Saybiano una dhexeeya siriga Ameerikaanka iyo isbitaal Madiina wargelin uu soo saaray taliska ciidanka ayaa dadka shacabka halkaa degana dadka Soomaalida halkaa degan lagu ogeysiiyay marka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ku adkeynayaa dadka guriga degan guryaha degan soonkaas degan in hay'adihii shaqada lahaa oo danguud darteed loogu baahday danguud oo kaliya loo isticmaali doonay u baahan yihiin sidaana dadka lagu adkeynay inay u fududaadaan faritaanadaas la soo wargeliyey 28ka January 2023 ay tahay maalinta fulintaasu ay bilaabanayso dadkana cidii ka dhiga adeegtaana sida warqadda ku qoran garsoorka awoodda uu la horgeyn doono
dhanka kale ciidamada amniga gaar ahaan daraawiishta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka haydana masuuliyadda sirdoonka qaranka ee ka howlgalay dagaal beeleed ee ka dhacay deegaanno hoos yimaada degmada Cadale waxay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo eedaysanayaal ah oo labadaba ku eedaysan inay falalka intii dagaal beeleed socdeen dhibaato ka geysteen qaar kood guriga gubeen oo isugu jira rag iyo dumar labadaba gacanta ayaa lagu hayaa waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awood u leh ugu dambeyn 22 bishii November 2023 ayaa qoys ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan waxay degmada Daynila gaar ahaan ood weyn ka heleen cadad dahab ah oo laga helay meel xaafad ah sidaas daraadeed ayaa qoyskaas oo isticmaalaya ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay naadinayaan cidii dahabka iska lahayd sidaas daraadeed waxaa laga doonayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dahabkaasi ka maqan yahay in ay la yimaadaan inay sheegaan goobta dahabkaas uga maqan yahay cadadka dahabkaas nooca dahabkaas uu yahay iyagoo kala soo xiriiri kara telefoon nambar 5563 cadadkaas dahabka cidii soo sheegata waxaa laga doonayaa inay telefoonkaas la soo xiriiraan sheegtaan cadadka dahabkaas sheegtaan iyo nooca uu yahay marka la waxaan ku celinaynaa telefoonka 5563 kadib ayaa prosesskii dahabkaas qofka lagu sii doonaa la marsiin doonaa waa maasantii shirkeena jiraa maanta intaas ku saabsan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu